إنه إساق أصنقن متك مرول با يعني تاغن إناخنو إسرائيليته إناخنو عركة للك كسود عني إناخنو وروحات للك كسود عدا ماله يري ورني هو داد كان مقالة قزرنا لغوها يستو أذيغا أيا يعني مرول با إن لدلوقو قعنتهن يكون بحان أذيغا أيا كمسولة. السلام عليكم سومالد وحيترا هذا سو جوغ نكي لغوايو سو جيف سو أيا لغهلا او فاركي نتنياهو اها وحاد لسعوتين انو وحوال باو ديدي جري وحان انيغا ديهين مصعونا يان حماس وينو بربرينينا مقالدان قزو وينو قبسانينا اناخنو اسرائيلياتي اناخنو قبارسي قاتي عاوة وحو اوغلاد اوديغي ميسكي ودا حدالد انو ديب اوغسو اللابتو اسوغو وليبا مديحي سوهوس او رارقينيا عدادس بدن او كسو فرمي ميلب بدن او اوديغي مركاسي ديكر او كغدعي سيداس وحبا كاغا سي درنبا ان اسلا ايغي موقالدي 7 اكتوبر اي هيلين اي حدا ورباهنتودي اي مركاس او بندغين ايغو او عيدمدودي اما دمركودي حماس اي كخيسانيان سيداسي او كلنا اسكعابنت فلسطينيين حماس اي سو بندغين ميد كميد اه سراكيشي يعني تليه غوت اي دنكا كونفريد مغالده قزه الىلين جري نيكا لوغو مغعابا اساف حمامي او اي غعنت اي كو هيان او اي ليهين نينكان هدي ان نولل كو دونيسان waqtiga iyo idin ka dhamaanin waqtiga iyo idin ka dhamaanin marka odaygii Netanyahu ahaa isagoo meelo badan darbaxyo badan ku soo dhacday ayuu hadda isagoo duleysan wuxuu ogolaaday in miiskii wada hadalada uu la fadhiisto iska caabinta falastiiniinta waliba taa waxa ugu sii dartay in ay masar ay tiri inaguna waxaynu ka bixi doonaa heshiiskii dhexdhexaadinta idinkii xamaas idin ka dhaxeeyay yaani miiskii aan idin fidinayne أما وذا هذلذي مجال هذا قاهرة كسعودية إن كانوا وين جوجينينا ما دام إسرائيل أي مانو والبقى مصر أي قدر أي كؤ ذين يسوا إن إيج أي هي القوة فوضى وذا مركا أذيجي عبسي كلا إيجاش هديب مصر أي قدر أي ديدان إن ميسك وذا هذلذا أي أفران يعني أذيجي عبسي كلا إيجاش مركا أرنتي سوى حلاب بدين يا لبق قدم laba qodob in miiska wada hadalada uu dib ugu soo laabto waxaa loo badinayaa laba qodob qodobka koowaad ee waxaynu la soconaa maalin dhexdaas Benny Gantz iyo sidaas oo kale Eisenkot oo iyagu markaas wacad ku maray hadiisan wax uu ka bedelin in kale yiraahdo Netanyahu arinta dagaalka magaalada Gaza oo ciidamadooda maalin walba si tarab tarab loogu soo dilayo 8 Juun intaan la gaarin hadii uusan waxba ka bedelin inay markaas xukuumadiisa ay ka bixi doonaan xukuumadiisa ay burburi doonto tii oo markaas cadaadis xun ay ku saarnaa ayaa haddana maxkamadii caalamiga go'aan ka soo baxay go'aankaasi ah in isaga oo ah Netanyahu Netanyahu ah iyof galaan la soo xiro tii oo ay meel u taalay ayaa haddana maalinkii shalay ah waxa la socoteen 3 dal oo Yurub ka mid ah ay wacad ku mareen 28-ka bishan inay aqoonsanayaan Falastiin oo kala ah Ireland, Norway iyo Spain. Tii oo ay xitaa markaasi ay jirtay ayaa haddana shacabkii cadaadis markaasi ay soo saarayaan. Tii oo ay jirtay ayaa haddana propagandada ay markaasi iska caabinta Falastiiniinta maalin walba iyo daqiiqad walba ay soo dhigayaan ciidamadooda oo si tarab tarab loo dilayo. marka odaygii qodobka koowaad waxay tahay in Benny Gantz iyo ninka lagu magacaabo Eisenkot inay markaas ay u qabteen 8 bisha Juun hadii uusan xaaladda magaalada Gaza wax ka bedelin inay xilka ka dagayaan waa mid koowaad sidaasi oo kalena waa inuu ogolaadaa maxaabiista gudaha magaalada Gaza loogu haysto ee Yuhuuda ah iyagoo bad qaba iyo kuwa meedka ah in laga soo saaro odaygii horta waa uu ogolaaday mid koowaad mid labaad wuxuu ogolaaday taladii uu siiyay generaalkii markaas u qaabilsan Israa'il arimaha wada hadalada iyo dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto Yuhuuda ninka lagu magacaabo Gal Hirsch Gal Hirsch wuxuu u soo jeediyay Netanyahu in uusan u muuqan in mar walba isaga uu dariiqa u goynayo dariiqa wada hadalada inuu isaga uusan noqon midka mar walba yacni taagan إناخنو إسرائيليته إناخنو عركة للك كسود عني إناخنو وروحة للك كسود عدم له يري ورنيه هو دات كان مقالة قزرنا لغو هستو أذيغا أيا يعني مرول با إن لدلوقو قعنتهن يكون بحان أذيغا أيا كمسولة مركا هادا تلذي جنرال كاس أقابل سن وذا هذا لذا أيو هادا مركاسي أقلاضي ميلا بدن أيا عذادس كسوفوري مركا سيدا سوى كلب هبينكي حالي أها إذا ماذا إسرائيل وحي قرين إن جب وين وسوغاري
ciidamadii Israa'iil waxay qireen in jab weyn uu soo gaaray marka oday xitaa wasaaradii gaashaan dhiga oo qiriisa ayaa markaasii walwal kala gelisay Israa'iil habeenkii xalay ahaa waxa yaani warbaahintooda ay tabinayeen in 7 Oktoobar sida Hamas ay markaasii u kaxaysanayeen in ciidamadii Israa'iil oo haweenka u badnaa iyo kuwa ragga u badnaa si markaas iyagu waxay doonayeen shacabkii u kiciyaan shacabkii waa ay kiciyeen oo maanta banaanka ay u soo baxeen laakiin waxay yiraahdeen Netanyahu waa inuu xilka ka dagaa ama guriyaha ayaan ugu galeynaa guriyaha ayaan ugu galeynaa ama xafiisyada ayaan ugu galeynaa wasiirada kuwa dagaalka isku tilmaamay dhiigi ayay isku sii fureen dhanka kale isagana waxaan goor dhaweyd u jeeday inuu inkiray wargeyska Haaret sidoo qorayay een sida ay sheegayeen sirdoonka Israa'iil waxay sheegeen in yaani 3 bil ka hor ay markaasii u sii sheegeen Netanyahu in Hamas weerar ay ku soo qaadi doonto marka Netanyahu waa uu inkiray wuxuu yiri wax warbixina isoo gaartay ma jirto wax warbixina isoo gaartay ma jirto iyagana waxay leeyihiin waxaan u gudbinay dokumenti aad u badan oo aan u leenahay sidaas ay Hamas qorsheynaysa een marka isagana jabki inuu qaato ayuu diidan yahay jabka inuu qaato ayuu diidan yahay oo wuxuu rabaa eedo oo dhan inuu markaas u saariyo sirdoonka Israa'iil iyagana waxay sheegayeen in approval ay ka sugeen howlgal ee ninkan la yiraahdo Netanyahu marka odaygii waxaa farxad weyn ah inuu dib ugu soo laabanayo isagoo qoshuucsan miiska wada hadalada kadib markii dhowr meel qarjuuf ay ugu soo dhacday hoobariiska iyo hoobastada hadda miiska ayuu soo fadhiisanayaa wixii qaday yaalo iyo quraac yaalo ayaa dab lagu dhigay isagoo markaasi diid ama doon la leeyahay saxiix arimahan ciidamada kala bax magaalada Qasa waxaan isku kaasoo dari doonaa dad nool iyo dad dhintay waxaad soo dayn doontaa dad adiga Israa'iil u xukuman boqolaal sano inaad ay ku xukuman yihiin ayaad soo dayn doontaa wixii uu diidayay ayuu hadda ogolaaday in wadahadal laga galo marka arrinkaasi fashil badan ay muujinaysaa sidaasi oo kale ninka Netanyahu ah waxyaabaha culayska sii saaray waxa ka mid ah yacni generalo aad u waaweyn ayaa maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey xilka iska casilayay oo uu ka mid ahaa nin ka mid a top security-ka ee Israa'iil ninka lagu magacaabo Yoram Hemu marka odaygii caawa wuxuu ogolaaday in miiska wadahadalada uu dib ugu laabto oo markaasi madaxu u qushuuciyo ee Masar iyo Qadar uu ku yiraahdo waa ikan waxa doontaan iga sameeyaa Hamas ii geeyay maadaama ee maxkamadda caalamiga ay leedahay la soo xiray ninka la yiraahdo oo Faark Netanyahu iyo Yoav Galan sidaasi oo kale ay Norway iyo Spain iyo ay leeyihiin iyo Ireland hal aqoonsado Falastiin sidaasi oo kale een Hamas ay leedahay hadii aadan ka soo gaarina generaalkan aan ahayn ninka lagu magacaabo Asaf Hamami oo ahaa taliyihii guutada dhanka koonfureed yaani Israa'iil dhiigi ayaa ku kacay Netanyahu caawa isagoo qushuucsan ayuu miiska wada hadalada dib ugu soo laabanaya insha Allah wixii kale soo kordhana halkan idinku soo gudbinaya fadlan ku soo biir channelkayga Cadbuulux iyo walaalkeen Xasan Cismaan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh